dowladda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay ciidanka Soomaaliyeed ee la sheegay in lagu laayay dagaal ka dhacay Ethiopia. Aynu koreynay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay warar la isla dhexmarayay maalmihii ugu dambeeyay oo ku saabsan in ciidan dowladda ay tababar ugu geysay Eritrea loo daad gureeyay Ethiopia halkaasna lagu laayay dagaal ka dhacay Mukalle TPLF iyo ciidanka dowladda dhexe ee Ethiopiana dhexmaray. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya oo toobar loo geeyay dalka Eritrea lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Tigreega horaantii ama gabagabadii sanadkii aynu ka soo gudubnay. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube ayaa sheegay inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay waqooyiga dalka Ethiopia. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Ethiopia codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigray. Wararka been abuurka ah ee ku tira kuteenka ee malaawaalka ee aan ciidanka Soomaaliyeed ka turjumeen in ay ka dagaalameen gobolka waqooyiga dalka Ethiopia dhaca waa warar ay dad gaar ah buunbuuninayaan, ayuu yiri. Wasiir Dube ayaa u muuqday inuu qirayo inay jiraan ciidan dowladda ay geysay Eritrea, taasi oo qudheeda dowladda ay horay u beenisay. Waxaana uu sheegay in dadka wararka noocaas ah faafinaya ay ka soo horjeedaan ama ay diidan yihiin in Soomaaliya ay yeelato ciidan xoog leh oo ammaankeeda ku filan. Hadalka wasiirka ayaa jawaab u ahaa warar isa soo tarayay iyo walaac waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo dalka ku nool ay ka muujinayaan ciidan dowladda ay horay u qoratay oo la geeyay Eritrea, kuwaasi oo wajahaya xaalada adag, iyadoo la sheegay inta badan ciidankaasi inay geeriyoodeen, kuwa tirayarna ay dhaawacmeen, laguna dabiibayo cisbitaallo ku yaalla dalka Eritrea. Arinta shakiga badan abuurtay ayaa waxa ay tahay madaxa sirdoonka Eritrea oo socdaal qarsoodiya kusoo gaaray magaalada Muqdisho, wadahadal la yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo saraakiisha qaar ee ciidanka xoogga dalka. Lamana oga waxa salka uu ku hayo wadahadalkaasi. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doono haduu Ilaahay yiraahdo, si dhaqsiyo leh inaan uga adkaan doono qolooyinkan hororka ah oo ummadeena dhibaatada ku haya. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqano oo aan aragno runtii disiplinkiina, quruxdiina iyo heybadiina inaan aragno, oo weliba si kadis aan halkan ugu imaano oo aan aragno waxaad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtaan oo dhabta ah inaan ogaano. Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu moralkiina fiican yahay, inaad weli u heelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican laidinkugu carbiyey oo tababarkiina iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno, runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan oo aad dalkiina u dhimataan, dhiiggiina u daadisaan. Waxaan rabaa runtii inaan u hambalyeeyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa aan halkan nala joogin, ee sacrificeka iyo halgankii dheeraa ay soo mareen, siday uga xoreen lahaayeen nabadiidka shabaabka khawaarijta ah ay magaalada Muqdisho uga xoreeyeen, dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Runtii waxay ahayd tusaale idinka horreeyey oo loo baahan yahay in looga daydo, oo ah geesinimada ciidankeennu ay leeyihiin iyagoo weliba duruufo adag ku jira. Idinkana waxaan idin rajeynayaa insha allah haduu Ilaahay yiraahdo inaad noqotaan kuwii dalkan ka xoreen lahaa qolooyinkan nabadiidka ah oo hororka ah oo shacabkeenna xalaalaystay inay dhiiggooda qubaan oo si bilaa macnaha u laayaan hantideenna ay burburiyaan. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin markay noqoto iyo goobtay noqoto inaad diyaar u tihiin kulligiin inaad ka hortagtaan howlgalladaasna ka qayb gashaan, aanad u dhimataan dalkiina inaad difaacdaan oo aad ka difaacdaan qolooyinkan hororka ah oo diinteennii ceebeeyey,
sumcadii Soomaaliyeed dhulka dhigay waxaan idin farayaa waxaan idin ku amaanayaa waxaan idin leeyahay waa u istaagteen oo waa aqbasheen in codsigaygii in mutadawiciin la helo oo ka soo qayb gala difaaca dalka waad aqbasheen waad ka soo jawaabteen tababarkiina waa idin dhammaaday insha allah haddana waxaan rajaynaynaa kuwa idinka idin la mid ah inay noo soo xaroodaan iyagoo idinku maaragtay maxaan ku dhahdaa wax idinka baranaya oo aad u noqonaysaan idinka matalaad aad tusaale u noqonaysaan waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doonno hadduu ilaah yidhaahdo si dhaqsiyo leh inaan uga adkaan doonno qolooyinkan horarka ah oo ummaddeena dhibaatada ku haya haddana waa ogyihiin inaad dhammaysateen ee tababarka waa ogyihiin inaad qaadateen tababarka noocyadii ugu dambeeyey insha allah waa guulaysanaynaa waxaana dalkiinna iyo dadkiina usoo hoyn doontaan guul waxaa dadkiina iyo dalkiina usoo hoyn doontaan magac wanaagsan iyo sharaf annagana dowlad ahaan iyo madax ahaan diyaar ayaan idinla nahay wax alla wixii karaankeenna ah oo tabarteenna ah